جاليات الصومالي ذي كل المجال ذا كابتن يودن كفر أفريقيا يا كالي درين كودو كو هذا المجال عابس ترى الوزراء عصب حكومة الصومالية مدن عبد الله الشيخ محمد شلي لوج مجال عابي جد أسي وحنا الشجن نيتاي من سوين يوسف دوين ين مدام ويهاي شخص يقون يوايا أرجني وصاحبه قبها على سوي ما ذي ولي بمالها لوش حيو وأنت بدنت كوي سياسة كفر عن قيان يا وحى يا أدق فلونين ما أنت تاريخ ذا الوزراء عصب يولي بسامين توكو يلان كرئيس بدل ذا كجرا تلك الصومالية waxaan ino soo raagashay inaan maanta mikrofoonka warbaahinta qaranka aanu na dhaxmarno iyadoo ay hambalyay u direen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayagoo aan la uga bariyay in xilka adag ee loo igmado uu alla la garab galo ra'iisul wasaaraha la doortay xawarka barnaamij guul ah oo horumar leh sababta waxay tahay waa ra'iisul wasaare oo asalkiisu Soomaaliya ah laakiin ka soo jeeda Kanada marka dadka ka imaadeen qurbaha in loo doorto waa barnaamij horumar ah in kuna soo kordhin karo waddanka wax fiican inaan ku cabirno aragtidayna magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xaqiiqatan waxaan leenahay wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo waaye waxaan ku xiraa doontaa kubba sida uu shaqeeyo marka waan soo dhaweyneynaa waan ku faraxsanahay madaxweynaha iyo baarlamaanka aan ka codsanayno baarlamaanka inuu ansixiyo waan uga mahadcelinaynaa magacaabista uu madaxweynuhu uu soo magacaabay nin u qalmo waxaan leenahay ra'iisul wasaarkii wadankiisa iyo diintiisa iyo shacabkiisa uu adeegay Ilaahay ka dhigan ku guduceynaynaa weynina ra'iisul wasaar cusub oo madaxweyne Cabdi Shaakir Maxamuud oo magacaaway waxaan dhig karnaa waa ra'iisul wasaarii loo baahnaa oo xilkas ah maadaama aan taariikhda culuudkiisa maka dhageysanay aan aad ugu qanacnay haddii aan nahay dhalinyarada ka mid ah majaalidaha Soomaaliyeed ee jooga wadanka South Africa khaasatan Eastern Cape waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo hadda aad maaratay oo caalami saaray waxaan leenahay hawsha kii hore qabtan aad ugu maadsan yahay kadibna waxaan leenahay inuu maaratay si loo bilaabo hawlihiisa sidaas aniga aragtideyda Soomaaliya loo doortay Dr. Cabdi Wali Sheikh Ahmed waana taageersanahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo magacaabanay waan taageersanahay waxaan tafaayi ahaan iyo tal ahaan ku siin lahayn inuu ka shaqeeyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed Abdullahi Maxamuud Amiin Abdullahi Qorshe warbaahinta qaranka Soomaaliya Cape Town South Africa.